ka ku dhaqan degmada gudmo biyaas ee qoyga magaalada Ceyrigaabo ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee dhawaan la doortay mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saynici iyagoo sidoo kale sii sagootay madaxweynaha haatan talada dalka ka sii degaya ee Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo waxayna sidoo kale shacabka degmada gudmo biyaas ay madaxweynaha cusub iyo ku xigeenkiisa kula dardaarmeen in bulshada Soomaaliland ay u hoggaamiyaan si sinaan iyo cadaalad ku dhisan tahay 13 bisha najiidadii ka dhalatay waxaan noqotaa inaan madaxweyne qaran ku soo baxo oo haysan inay wax yar ahayd hawshi aynu wad madaxweynaha qaran iyo madaxweyne ku xigeenkii oo maanta madaxweyne qaran ah aan madaxweyne xisbi ahayn baynu hambalyeynayna ka waxaanu leenahay inaga oo reer gudmo ah maanta leenayna Soomaaliland oo dhanba guushii soo heertay madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee cusub mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici waxaan leenahay hambalyo waxaan sagootiyeyna oo in badan sii sagootiyeyna madaxweynaha xilka ka sii degaya isagana waxaanu leenahay ilaahay cimriga ilaahay ku barakeeyo waanu leenahay mudane madaxweynihii isgaadhsiin lahaa bari iyo galbeed inaad noqotaa baan horta codsanayaa hal iyadoo halkan ay tahay degmadii gudmo biyacas oo maanta halkaa taagan waxay u taagan tahay waa laba masalo waxa weeyaan waa hambalyo iyo duc waxaanu aad iyo aad u hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici tiraaga siduu wax u qabtay waa la ogaa muusena hadduu sidii wax u qabtaanu halkay ka bayriin waxba ka xumaan maayaan marka waxaan idhi filaanyo boqorkii madaxweynihii meesha in yar rabeen ma aqoono runtaa buug ugu jiila bulshadu waa u sinnay wuxuu u ballan qaadanoo bixintu waa u fududay waddadaa baraxan ee boqorkii hore jeexay haddii aanad ka bayrin Muuse Biixi Cabdow adiga kuu biqi maayo ballankii odaygii iyo buuggii baa jiiltaa bulshana waad la ahayde waddadaa una ka bayrin ku mahadnaqayna madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi madaxweyne ku xigeenka Cabdiraxmaan Saylici ayaa horta aan u mahadnaqna hambalyada u tumaynaa mahad iyo hambalyada waxaanu iska leh madaxweyneheenii hore xilka tirinayay Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo hambalyo uga diraya madaxweynaha cusub ee aanu dhawaan dooranay mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici ilaahay waxaan leeyahay xilka ha u fududeeyo ninkii hore madaxweynihii hore Axmed Maxamed Siilaanyo waa sakimeynaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo jamhuuriyadda Soomaaliland inta ilaa ka sariib buu kuwada saxiyo qof kastaan baa Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda Soomaaliland hadda qabsanaya madaxweynaha xigeenkiisa waxaanu doonaynaa dadka inay u gisaan hadaba yana fooxiyadii dabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan xasan nuur oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceyrigaabo ee laga soo doortay degmada gudmo biyacas waxaan maanta halkan ugu soo baxnay degmada gudmo biyacas waanu u qabannay xaflada tan inaan ku hambalyeyno madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee talada ku guuraystay 2017 bishii 13-kii iyo madaxweyne ku xigeenka mudane Cabdiraxmaan Saylici waxaan leenahay waan adin hambalyeynaynaa hambalyo ayaan labadiinaba adin leenahay talabaad waxa weeyaan waxaan adin ku ducaynaynaa xilka Ilaahay inuu adin fududeeyo xil culus weeyaan waa xil qiimo badan hawl badan baa adin sugeysaa waxaan leenahay Ilaahay xilka iyo hawsha qaban doontaan Cabdiraxmaan Axmed Yusuf Star TV wararka gobolka Sanaag.